ninkani waa tusaale ku filan xigmadda oranaysa qof kaliya ayaa bedeli kara nolosha dad tiro badan. Waa 40 jir 15 sano adeega ka iskuulka macmuur ee magaalada Muqdisho. Bartamaha sanadkii hore Yaxiye Cismaan wuxuu ku fakaray in mustaqbal waxbarasho loo sameeyo caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ah ee kaamamka, isagoo la kaashanaya maamulka iskuulka uu ka shaqeeyo. Ikraan waxaa dhigtaa macmuur Dirimbeer Secondary School. Laag la'aana lagu keenay. Magaceygu waa Maxamuud Xuseen Xasan oo lahayo dugsiyaasa subaxay hor dhiganaa ilaa 6 saac, galabtiina 6 saac iskuul aa dhiganaa. Iskuulka waxaana keenay Yaxiye Cismaan, aana keenay iskuulka. Hindisihii Yaxiye ayaa noqday mid hirgalay maadaama gelinka dambe ku dhawaad 200 oo caruur ah halkan lagu baro maadooyinka aasaasiga ah. Waxaan ka shaqeynayaa 15 sano qaybta nadaafadda iyo shaha macallimiinta maamulka loo karinayo. Taasoo muddo badan aan ka shaqeynayay ilaa haddana aan ku dhex jiro, bal waxaan fikiray ilmaha agoonta iyo masaakiinta oo meelaha waxbarashada aan awoodin oo meelaha daadsan inaan soo aruuriyo oo aan keenay isagoo macmuur. Maamulka macmuur aan ka codsaday aan iri, bal ilmaha agoonta iyo masaakiinta jiro miyo iskuulka qaybta galabtii ah, qaybaha galabtii oo subaxii aan ahayn, ilmaha ma keeni karaa? Keen aad iyo aad ay soo dhaweeyeen. Waa iskuulka macmuur ilmaha joogaan, meesha wax ku bartaan. Yaxiye isaga qudhiisa wuxuu qalinka iyo buugga u qaatay inuu fursad dayn ardada kale faa'iideysto, maadaama uusan xiiso u qabin waaye kale oo waxbarasho la'aan ku dhaafa. Aan lafta ardaan ka mid ahay, waxaan bartaa maadada Soomaali iyo xisaabtan bartaa. Marka horey ma u taqaan? Ma horey quraankan ka saay, laakiin hadda waxaan Ilaahay u hanuuniyay inaan hadda barto ilaa heer dugsiga, ilaa heer jaamacad aan gaarana haddii Ilaahay raad. Waa saasaan rajaynayaa. Soomaaliga marka hadda maalmahan aad dhigeynaysay ka waran, see u fahantay? Aad iyo aad u fahmay xisaabta Soomaaliga iyo xisaabta, aad iyo aad u fahmay, aad baan u dhahay, aad u fiican tahay. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid yahay maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee macmuur, wuxuuna ka sheekeynayaa waxbarista ubadkan ee ku timid aragtida Yaxiye. Khayr Allah siiyay Yaxiye, waa soo aruuriyay, annagana waxa waxbarashadii aan siinaynaa. Hadda waxaa naga dhiman dhinaca buugaagtii iyo dharkii ay maaragtay ardayda qaadan lahaayeen, wixii oo maaragtay nacaawinaya aad ayaan u soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala. Yaxiye Cismaan waa muruqmaal maskax fiyow oo maankiisa uu ka dhex guuxayo sidii uu wax ugu bedeli lahaa mustaqbalka jiilkan soo koraya, sidii uu wax uga bedeli lahaa mustaqbalka jiilkan soo koraya iyo kiisaba. Wuxuuna rajaynayaa in caruurtan ay dhaleen qoysaska danyarta ah dhammaantood ay helaan xaquuq la siman midda ubadka siiba waxbarashada. Maxamuud Soofeysan, Shabeelle TV, Muqdisho.